La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ma lana rabbun siwa. La ilaha illallah. Majliskan wa majalis al-iman sidi nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, iimaankuna uu ziyaada u nuqsaamaa, taacaduna uu ku ziyaadaa, macaasida iyo qafladi iyo maalaayacniga iimaanku waa ku nuqsaamaa. Xandalo radiallahu canhu kaatib alwaxy ayaa la kulmay Abuubakar, markaasuu Abuubakar ku yidhi kayfa asbaxta yaa xandala, markaasuu yidhi xandala naafaqa xandala naafaqa xandala, yacni waxaan ka cabsanayaa buu yidhi, nifaaq baan ka cabsanayaa. Axad kutaab alwaxyi weeyaan, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam jibriil uu waxyiga u keeno, nazala bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, markii jibriil calayhi salaam uu nebiga qur-aanka iyo waxyiga u keeno, raggii nebi maxamed hor fadhiyey ee qori jiray waxyiga nin ka mida buu ahaa ma aragtaani xandala, waxauna ka cabsanayaa waa nifaaq. Markaasuu Abuubakar ku yidhi war maxaad leedahay, wuxuu yidhi yaa Abuubakar, markii majliska nebiga aan fadhinay calayhi salaatu wasalaam ee nebigu jannada iyo naarta uu nagala mudaakaroonaayo, waxaabad moodaa jannadi iyo naarta inaan u jeedno, maraliya markii adduunyadii iyo baylahdii iyo baycaadkii iyo banihii aan ku noqonnana, wixii markii aan xasuusnayn inta badan waan halmaamnaa buu yidhi. Abuubakar baa yidhi innaa lanalqaa maa talqaa, hadal macniisu yahay arrintaa adigana aada la kulanto annaguna waa la kulannaa, ee bal nebiga inoogii hanu sheegnay calayhi salaatu wasalaam markay rasuulka u yimaadeen ee u sheegeen xawaashoodii, ayuu rasuulku yidhi aniga markaad ila joogtiin iimaankiinnu halka uu taagan yahay, haddii mar walba iimaankiinnu halkaa taagnaan lahaa, jidadka iyo firaashada korkooga ayay malaa'igtu nagu gacan qaadi lahayde, walaakin saacatan wa saaca buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saacadna waa cibaado weeyaan, saacadna waa cibaado weeyaan, oo qofku markuu ilaahay caabudayana iimaanka u ziyaadaaya. idaa ra'aytum rajula yactaadu lmasaajida fashhaduu lahu biliimaan buu rasuulku yidhi, haddii aad aragtaan nin masaajidka mar walba xaggiisa usoo socdo, waa shanta waqti bay culimmadu ku fasireene, qofkaa iimaan u markhaati ka cabu, rasuulku yidhi. salaaddu iimaankay ziyaadinaysaa, majliskan iimaanka ayuu ziyaadinayaa. innahu yuxibbu majaalis aliimaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii acraabigii ee kaga soo dacwooday rasuulka cabdullaahi bni rawaaxa ee yidhi nebi allow, ninka cabdullaahi bni rawaaxa la yidhaah iimaankiibuu saacad keliya ku koobay. markaasuu nebigu ku yidhi allah ha u naxariisto ibnu rawaaxa, wax kale ma jeclee majaalista iimaanka ayuu jecel yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. markaa iimaanku wuu ziyaadayaa, taacaddu iimaanku ku ziyaadayaa, ghafladda iyo malaayacnigana iimaanku waa ku nuqsaamayaa. lidaalika nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka ashka tooday ma aragtaani qaswat alqalbi, qalbigiibaa engegay buu yidhi maxaan sameeyaa. waxa uu rasuulku ku yidhi imsax ra'sa alyatiimi waadcim almiskiin, agoommahana madaxa u salaax buu ka yidhi masaakiintana quudi buu nebigu yidhi, qalbigu markaabuu kuu jilcayaaye. innagan allah ina fahamsiiyo, hadda maanta muslimiinta ayaan darada ku dhacday waxaa ka mid ah ziyaadata, goormuu iimaanku ziyaadayaana garan mayno, goormuu iimaanku nuqsaamayna garan mayno, meesheebuu iimaanku ku ziyaadayaana la garan maayo, meesheebaa iimaanka dhaawacaysana la garan maayo. bal qofkii maanta adduunyada u ziyaadana uu farxayaa, kay adduunyada ay ka nuqsaantana uu ka murugoonayaa. markaa majliskan iimaankeenaa ku ziyaadaya, ilaahayna adduunyadan wuxuuba inoo keenay, ujeeddada uu adduunyada ilaahay inoo keenay waxa weeyaan
inaan ku dadaalna sidaan u gaari lahayn macrifada ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiiqadeeda. wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ilaa liyacrifuunii, ilaahay wuxuu leeyahay jin iyo insu umaan abuuran ilaa haddaan u abuurtay waxaan ugu talagalay keliya inay aniga bartaan ay gartaan baa ilaahay yidhi. bini aadamka quwad baa ilaahay siiyey, caqli iyo karti iyo cimri iyo fahmad iyo dhaqaale. waxaa nicmadaa lagu siiyey ujeeddo kale maahine, nicmadaa ilaahay ku siiyey inaad u adeegsataan loogu talagalay inaad ku gaadho ilaahay macrifadiisa. dadka adduunyada ku nool dhammaan way dadaalayaan maanta, qof meel fadhiya ma jiro. qof walba wuu dadaalayaa, dadaal baa ka soo fulaya jirkiisa. dadaalka inaga soo fulaya ama wuxuu noqonayaa dadaal ilaahay noo dhoweynaya, ama waxau noqonayaa dadaal xagga makhluuqa inoo dhoweynaya. meel saddexaadoo loo socdo ma jirta caalamka. yowmiyan waagii beriye iyo gobolkii dhacaba qofku ama ilaahay buu u dhowaan, oo diin iyo daacad iyo cibaadu ku dadaali, oo cibaadadii iyo daacaddu qofka ilaahay bay u dhoweynaysaa. ama qofku wuxuu ku dadaalayaa ashyaa iyo makhluuq iyo maaragtaani adduunyo, deena xagga makhluuq iyo ashyaadu u dhowaanaya qofkaas. fursad ilaahay fursaddan muxuu inoo siiyey nolosha adduunyada. dadku waxay moodayaan in loo abuuro inay cunaan ay cabbaan. afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. ilaahay wuxuu odhanayaa maalinka qiyaamaha, ma waxaad u malayseen ama aynila noqotay inaan ciyaarinii abuurnay ood xaggayga u soo noqonayn? adduunyadan bini aadamka ciyaar looma keenine, bal bini aadamka waxaa adduunyada loo keenay inay ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiiq macrifadiisa xaqiiqadeeda ay gaadhaan baa loogu talagalay. bini aadamku xawaaij badan buu leeyahay, baahiyo fara badan buu bini aadamku u qabaa. baahidii bini aadamku qabayna ilaahay baa le taa aniga igu daaya, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. addoonku markuu sidaa yidhaahdo, ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii. addoonkii markuu yidhahdo, ilaahow adiga unbaanu ku caabudaynaa, gargaar iyo kaalmaan adiga unbaanu kaa sugaynaa, ilaahayna wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka naga dhaxaysa. minka alcibaadatu wa minii alcawn, adigana cibaadadii ha kaa sugnaato, annagana kaalmayntii gargaarkii nagu daa buu ilaahay ku leeyahay. adigu annagana raalli geli baa ilaahay kuyida, adigana annagaa ku raalli gelinayne. araada lanaa shay wa araada binaa shay, waxbaa ilaahay inaga doonaya innaka. muxuu ilaahay inaga doonayaa? ilaahay waxa uu inaga doonayaa inaan awaamirtiisa fulinno, inaan isaga cilaaqo dhaba la yeelanno, inaan isaga keliya tala saaranno, inaan isaga keliya ka cabsoonno, inaan isaga keliya rajayno, inaan isaga keliya rumayno, inaan isaga keliya barino. taasaa ilaahay inaga doonayaa innaka, inaan ka fikirna mar walba, saacad walba, daqiiqad walba, maalin walba, sanad walba, bil walba, maadaa yuriidu allaahu minaa, ilaahay muxuu inaga doonayaa? taas markii addoonka ay ka soo fushay isaga, ilaahay waxa uu leeyahay annagana kaalmayntiiyo gargaarkii nagu daa haddee toole. minka alcibaada wa min iyaaka nacbudu baa horaysa. shardiga addoonka laga doonayaa horeeya, mawcuudkuna u dambeeyaa markaas. bal qur-aanka u fiirso, in tansuru llaha yansurkum baa la yidhi, haddaad ilaahay u gargaartaan ilaahay waa nii gargaarayaa. adcuunii astajib lakum baa ilaahay ibarya, anna ducada marka waa niga ajiibayaa, ibarya waa niga ajiibayaa, ii gargaara waa nii gargaarayaa. minka alcibaadatu wa minii alcawn, adigana cibaadadii iyo daacaddii ha kaa sugnaato, kaalmiya gargaarkiina annaka nagu daabaa ilaahay ku leeyahay. wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi, baa ilaahay yidhi, kuwa iimaankii camalka saalixa laga helo waxa ilaahay u yaboohay inuu maamulka adduunka iyaka u dhiibaayo. iimaan iyo camal saalixna waa matluub weeyaan, khilaafa islaamiyana waa mawcuuda weeyaan. mawcuudkiibaa maanta ummaddu ay ku hanqaltaagaysaa, matluubkiina waa laga tegay mawcuud. lidaalika ilaahay addoonka waxbuu ka doonay, muxuu ilaahay naga doonayaa? ilaahay innaga wuxuu inaga doonayaa inaan isaga keliya rumayna bas. yaa mucaad, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah, buu nebigu dhe calayhi salaatu wasalaam. mucaad bnu jabal, ma ka warqabtaa ma ogtahay xaqa ilaahay addoonka uu ku leeyahay iyo xaqa addoomuhu eebba ay ku leeyihiin? mucaad radi allaahu canhu wuxuu yidhi, allahu wa rasuuluhu aclam, arrintaa ilaahayba iyo rasuulka iga oqoon le, buuhi aniga. markaasuu nebigu ku yidhi, yaa mucaad, xaqa ilaahay addoomaha ku leeyahay waxa weeyaan inay dadku ilaahay keligii caabudaan, oo keligii ay tala saartaan, oo keligii ay rumeeyaan, oo keligii ay baryaan, oo keligii ay rajeeyaan, oo keligii ay isku halleeyaan. yaa ilaahay, cidda isaga barida ee tala saaratay caabudana
إلهي تبارك وتعالى إن وحي حق الضوم إلهي كويشين عد إلهي عابد عبادة أبلا احترتنا إن إلهي سن عذاب الضوم كيبا حق لقول إلهي حقنا إلهي بأضوم كوي لنا يا بل دين دين سلامك عدالة دين وفر صدا إلهي وحي إنك دون إنك مرك ورئيس ومحي إنان مارك تاني أو أمر كيسان قادم سيدي إنك دون وإنه إنك هلا الدوية دين ميل باهيد بني آدن كالوكو دم استريما الدوية دين وعالم وجده كليا بني آدن كالوكي وجده دوا معي داس قيني الدوية دين كلا تقاني إيماني عمل صالح هل كان راحة الدوية دين ما تالو الدوية دين راحة ديتا لنا داتك إلهي جعلاب الراحة دسين لها لو كان الابن آدم واذيا من ذهب أحب أن يكون له واذيان ولن يملا فاه إلا تراب ويتوب الله على من تاب نبي قول عليه الصلاة والسلام الدوية دين راحة ما تالو مال باهيد بن آدم كو يكون دمي سر ميسان إلهي الدوية كما دقين بقى كل جين نيوال باباهين نمبر راكا قلدن نيني نمبر روس حسين عالم كما جرو قال يا إسلام عداني مدو كالدوية دو قد غالبا بن إله كالدوية دو قوه سيا دمان ويباهيهين باهيد دون الدوية كما دمي سر ميسو نبي قال شاكو يرين آدم هدين لسي يتوك دهب وصعد وقل قل آيا كل باب جعلان برسول كو يري مال باهيد بن آدم كو يكون جوك ستا الدوية دو كما دقين بل الدوية دو حلو قطل قلي ماشي لك السعي قادن اي السعي دل قادن ومعي وتزودوا فإن خير الزاد التقوى السعي دل قادن اي وقال لك هيا بويان الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد اليوم الرحيل بما معلك فسر تقوى دا إله جليل كو لك عبسو دو قرآن كو لك دغمو قناعة الله يشو قف وارزاقة دا انت اي بو قطل قلي وكو قنعو ما لنك دتكو اي وقوري دونان الله انتقال ينا وأنا أدونك مؤمنك أدير قربه وياه أدونك وامل هذا سعيد قادن أي وياه سعيد الله قادن وامحي سعيد الله قادن وإيمان يالله كياب وياه نوح كلاما إيمان بالله قادن أي يالله كياب مركا أي إنسان كان وحى دويد الله كينا بن آدم كان لقد دوني وينو فهمه وحى إلهي وكسيي النعمة دوتان وحوقتها لقلي إن أدو أذيك ستين أتكو قادة معرفة إلهي تاسع الدوية اللي قوك يعني لكن نصيب درو عيان درو تدكو ما انت الدريق اللي قوك تلقى لين تكوى عدان كل جين وحن بدنا تدكو ما انت وحكو دلالة يعني إلا من رحم ربي سيدة مخلوق وقر لهايين يا سيدة مخلوق وقفة إذا سن لهايين نبيدنا عليهم السلام وحي لي مادين سيدة بن آدم كو خالق وقر لهايين خزعين تخالقنا وفة إذا سن لهايين تاسع النبيد لي مادين نبي إلهي مسو سارين وقرآن كما شاكين داتك ما ركتاني وشاكا موت المامي صدا الرب اللوغة فايديستي بل نبي والبوحو اللي يمدي صدا داتك اي إلهي وقوحد من لهايين بأن إيمانك عملك صالحي خزاين تلوغة فايديستي لهايين تاسا النبي دو اللي مادين قوم نوح ويتربى النايان قوم عاد وقوات بالنايان قوم ثمود خبرة بيلهايان صناعة خبرة لهايان قوم شعيب تجارة خبرة لهايان قوم الصبا زراعة خبرة لهايان قوم إبراهيم بقرتويد خبرة لهايان قوم عيسى طبقة خبرة لهايان قوم محمد لغة بلاغة خبرة لهايان عربتنا dadka caalamka soo maray ummad walba waxbay ku faaneysay xirfo u hay ummad walba waxbay tala saarinaysay ummad walba aqtooda waxba qiimo kulaha laakiin nabiyadu waxay la yimaadeen waa shay kaliya weeyaan وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون نبيدو waxay la yimaadeen dadka inay ku xiraan ilaaha khaliqa bas ilaaha maabudka dadku ilaaha inay gartaan عبادنا إلهي أكبر احترام بريد إلهي أكبر احترام إلهي كلي علاقة الله يشان ما سوى الله ربنا علاقة كالقوستان تاسي النبي أدويد اللي مادين بل شيكا قرآن كالشيكا نبي أمد وحكا لو قوير قرآن كما الشيكا أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبل لا إله إلا الله برسولك يدي نبي يدو محين اللي مادين نبي كاست عالم كمركو يمدي وحي أمديس وحي ستو وحكو wax ka horo marsan ulamaayman bal waxa uu la yimiday sheegan dadku ay haystaan wuxuu nabi walba umadiisa u sheegay
inuu yahay shay yaroo manfaco gaaban. Tijaaradda manfacadeedu way gaaban tahay, ziraacadda manfacadeedu way gaaban tahay, sanaacadda manfacadeedu way gaaban tahay, quwadda manfacadeedu way gaaban tahay. Waaifka inta la joogan baa laga intifaaci dadna waa laga dhiman. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen shayga bini aadanka ifkana anfacaaya, qabriga ku anfacaaya, qiyaamaha anfacaaya, jidka siraad anfacaaya, jannada gelitaankeega ay ku mutaysanayaan. iimaan iyo camal saalixa weeyaan shaygaas. fa ilaahay jalla wacalaa bini aadankan waxa uu ka dhigay qalbiga caalamka. bini aadanku waa qalbiga adduunyada weeyaan. hadduu bini aadanku hadduu islaaxa bini aadanku koonkao dhan baa islaaxi, hadduu bini aadanku xumaadana koonkao dhan baa xumaan. dadka qalbiga ka bukooda dawo male baa la yidhi. haddii koonku baa la yidhi qalbigiisu waa basharke, hadday basharku islaaxaan caalamkao dhan baa islaaxi, hadday basharku xumaadaan adduunkao dhan baa xumaan. bini aadankuna halkuu ka islaaxaa, halka bini aadanku ay ka islaaxaan dhagaha iyo aragga iyo gacmaha midna maaha. halka bini aadanku ama ay ka xumaadaan ama ka islaaxaan waa qalbiga. alaa ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalbi alaa wahiya alqalbi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. bini aadanku halkuu ka islaaxa waa qalbiga weeyaan, halka uu ka xumaadana waa qalbiga weeyaan. qalbigu muxuu ku islaaxayaa? qalbigu wuxuu ku islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markuu fadhiisto. qalbigu islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markii laga waayena qalbigu waa xumaanayaa. markaas qalbiga maxaa loogu talagalay? qalbiga waxaa keliya loogu talagalay inay fadhiisato ilaahay macrifadiisu. iimaanka meeshiisu waa qalbiga weeyaan. walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum baa ilaahay yidhi. iimaanka halka uu qalbi iimaanku fadhiisto waa qalbiga weeyaan. nebiyada waxaa loo soo dirayna inay kelimadda tawxiidka qaadaan oo meeshii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan ayaa nebiyada loo soo saaray calayhim asalaam. taasay ku dadaaleen nebiyadu. hadduu qofku ilaahay jalla wacalaa uu garto, uu khaaliqa garto, uu ilaahay cilaaqaad la yeesho, uu ilaaha aamirka uu garto, amarkiisaa markaa u fududaanaya, xuquuqdii ilaahay buu markaa garanayaa, xuquuqdii addoommaha ayuu garanayaa. diintuna waaba laba weeyaan, waa xaq addoonkii ilaahay u dhexeeya iyo xaq u dhexeeya addoonkii addoommaha ilaahay, labada weeyaan. nebiyaduna calayhimu salaam bini aadanka halkay kaga dadaaleen waa qalbiga weeyaan. qalbiguna wax kale kuma islaaxee. qalbigu waxa ku islaaxayaa waa laa ilaaha ila allah hadday fadhiisato. wa alzamahum kalimata taqwaa wakaanuu axaqa bihaa waahlahaa. ibnu cabbaas wuxuu yidhi waa kalimata tawxiid. ilaahay jalla wacalaa qur-aanka waxuu ku sheegay asxaabu muxammed quluubtoodii inuu dhex fadhiisiiyey kalimatu taqwaa. ibnu cabbaas wuxuu ku fasiray waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah weeyaan. asxaabta nebiga halkaa markay kelmaddaasi qalbiga ay u gashay, xaqii ilaahay bay garteen, xaqii nebigay garteen, xaqii waalidiinkay garteen, xaqii ubadkay garteen, xaqii dumarkay garteen, xuquuqdii jaarkay garteen, xaqii qaraabaday garteen, xaqii muslimkay garteen, xaqii bahaayimkay garteen, xuquuqda ay gaaladu leeyihiin bay garteen. waxay noqdeen khalqi caalamka o dhan anfacay noqdeen, khalqi caalamka o dhan anfaca. wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaa zamankii nebiga xaqiiqo ku noqotay caalamka. fa markaa bini aadankuna baa la yidhi waxa uu ku dadaala natiijadiisa uu helaya. hadday dadku ku dadaalaan adduunyada, adduunyada manfacadeeda way helayaan. hadday diinta iyo iimaanka ku dadaalaanna manaaficu diin waliimaanna way helayaan dadku. haddii adduunye lagu dadaalo adduunyada waa la heli. waxaan beroo dhan adduunyadan waa dhooban weeyaan. waxani waxaan maanta caalamka o dhan guuxaya, birta iftiimaysa, birta hawada keenaysa, birta qeylada dheeraynaysa, birta caalamka kula hadashiinaysa, birtan caalamka loo raacayo, birtan caalamka hadalkaaga u tuuraysa, waxaasoo dhan waa natiijatu tiin weeyaan. dhoobadaa laga soo saaray, waa macdantii arlada. laakiin arlada khayraadkaa goormuu ka soo baxay? waa markay bini aadanku ay arlada u fikireen weeyaan.
fikirkii markii loo foruriyey arlada seen uga faa'iidaysanaa manaaficdii arladaa markaa soo baxday. manaaficdii arlada markay soo baxday maxaa dhacay? bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay, laakiin berihii iyo qorihii baa bini aadankii ka qiimo batay iminka. mataa imise maaha soo maahinde macawista iyo qofka maanta mid ka qaalisan magaalada muqdisho bal ka jawaaba. ya meeqa iyagoo salaadii subax u socda macawis laga saartuu la dilay. bini aadankii qiimihiisii hoos buu dhacay caalamka maanta. maxaa horumaray? dadka maanta waxay leeyihiin zamankan waa zaman alcasri, waa horumar, waa taqadum. zamankan taqadum maaha, waa taakhur weeyaan. taqadum waxaa la yidhaahdaa waa zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, zamankii nebiga bini aadanka horumaray. zamankanna maanta berihii iyo xadiidkii baa horumaray. war maan qaldanahay mise waan toosanahay? ya bal ka fikira. aaway aaway cadaaladii, aaway kala dambayntii, aaway maxabadii, aaway ixtiraamkii, aaway iska warhayntii, aaway isku naxariisashadii, aaway sifaatkii insaaniyadda loogu talagalay caalamka way ka zuujay. sifaata alxayawaaniya baa maanta adduunyada ka dhacaysa. nin walba waxuu ka fikirayaa sideen aan ugu noolaadaa. sifaata alxayawaaniya waa maxay? xayawaanku waxa weeyaan, xayawaanku waa afar martabay leeyihiin, afar darajo. imise darajo? afar. xayawaanka la yidhaahda bahaayimka la yidhaha almawaashi waalbahaayim, cidna ma dhibaan, maslaxadoodana way ka fikiraan. cidna wa shimbiraha, geela, lo'da, ariga, dameeraha, fardaha, wamaa ilaa dalika. maslaxadooday yaqaaniin, cidna ma dhibaateeyaan. lo'dii oo biyo raadinaysoo arooraysa, saca u dambeeya hadduu biyo helo intuu iska cabuu iska dhex marayaa, kuwa horena u sheegi maayo. xayawaanka dabaqad waa taa weeyaan. dabaqadda labaad waxa weeyaan waa sibaac, dugaagga la yidhaha, dugaagga libaaxa iyo dhurwaaga iyo shabeelka iyo yeyga iyo dacawada iyo ilaa ay dhiig daadiyaan. may dhargaan? ma dhargaan. basharka maanta nuuc baa sidaasa maanta caalamka. dhiigga walaalkii uu daadinayo ayuu maaragtaan isagu ka faa'iidaysanayaa. ilaa uu dhiig daadiya xaajadiisu ma gudmayso. dabaqaddaa dabaqadda ku xigta waxa weeyaan alxayaat waalcaqaarib, xayawaanka la yidhaha abeesada iyo dabaqalooc baalkanaad tidhaahdiin iyo masaska iyo jidkaabu sun la fadhiisan cidallii ciddii soo martu qab ku siin wax faa'iiduu ka helayan haba yaraatee isagu ma jirto. bini aadanku maanta caalamku waa saddexdaa weeyaan. inaka dawaaba leyn mooryaantii caalamka mooryaan casriyaysan baa jirto dowladaysan, inaku war uma haysaan. saddexdaa sifaa maanta bini aadanku ay leeyihiin. dadka ugu fiican maanta adduunyada waa dadkee? waa dadka dadka aanan dhibaynin, maslaxadoodana ka fikiraaya. waa muslimiinta cubaadda la yidhaha, ahlulcibaadada ah. qolana waa dabaqadda labaadoo ilaa uu dhiig daadiyo xaajadiisu ma gudmayso. qaybta saddexaadna waa maxay? jidkaasuu dhibaato la fadhiisanayaa, ummaddu dhibayaa, wax faa'iiduu ka helaya haba yaraatay ma jirto. hay sifaddii insaaniyaddu aaway, sifaatkaa waa sifaatkii xayawaaniyaddee aaway, sifaddii basharka loogu talagalay, sifadii basharka loogu talagalay nebigaa sheegoo yidhi laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibuhu linafsihi. oka sifaat alinsaaniya waa sifaddaa weeyaan. iimaan ma le buu nebigu yidhi ilaa qofku wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. sifaatkaasina caalamka maanta way ka suuleen. fa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo jamiica alambiyaa waarusul kumay dadaaleen sidee dhulka looga faa'iidaystaa, sidee bini aadanku ay horumarkan biraha u helaane, bal nebiyadu waxay ku dadaaleen sidee buu bini aadanku u islaaxaa, halkuuna ka islaaxayaa. bini aadanku halkuu ka islaaxo ama uu ka fasaado waa qalbiga. nebiyadu dadaalkooga waxay ku bixiyeen qalbiga ayay islaaxinayeen. qalbigu muxuu ku islaaxayaa?
هدي قلبك فريسة معرفة إلهي مركز قلبك إصلاحي قلبك مركز قشو إلهي عبسديسو إلهي جل وعلا مارك تاني هيبديسو إلهي محبديسو إلهي رجينتيسو قلبك مركز قشو أيا حبناها وحكسو بحي مركز الطاعة وحليلة طاعة دار دبيرانيسا صلاة دار دبيرانيسا قرآن آخر كزار دبيرانايا عدالة دار دبيرانيسا سمفلك دار دبيرانايا محبة دار دبيرانيسا kalaw haynta dib yaraanaysa laan xubintii hoose ayaa islaaxday marka xubintii maadaama islaaxday raisiga ahayd xubnihii kale oo dhan marka way toosayaan lidalika caalamka maanta horumar baa lagu sheegaya horumarka waxa horumaray waa barahii weeyaan iyo dhoobadii iyo qashabkii iyo qoriyihii baa horumaray laakiin binaadanku ma horumarin bal binaadanku waxa horumaray waa zamankii nabiga naxali sallallahu alayhi wasallam khayrun nas qarni وفي رواية خير القرون قرني بان رسول كويري دتك قرنك مانت عن جوغو ايات دتك اوغو خير بان بو رسول كويري وفي رواية النبي كويري خير القرون قرني قرنيه ده قرنك ايقابا اوغو خير بان بو رسول كويري قرنك محوكو خير باتي عالم كوحان مانت عن هاي سنة تكنولوجيا زمن كا مؤولين براهن هلايا مؤولين برتن دوليسا مؤولين برتن شدميسا مؤولين برتن هاودا كيني سمولن برتن وحدلي سمولن برهان عالم كقارد كقارد ساعدي ردو لين الزمن كان مجرين لكن مع الزمن كان يا الله لقوه رومري زمن كوحى لقوه رومري وحى ويان باتكو هاي قرتين حق الى هاي باي قرتين حق يا ضوم هاي لاين هاي قرتين عالم كوردن وحى لون سبينيا ما دام الجماعة دي نبي محمد او كوني اي كنا لا ادوية وعلى القرنية قرن قاصا او خير بدن وحال ورنيا توقع وصعدا توقع مصعدا بيه بس داتك بسر مدود داتك السعودي ايا توقع اللون نسبين ايا قرن قدات تديسو خير ملحين بل جماعة الزمن كانت جوكتبا خير بنايد قرن قدنا يكا مركا اللون نسبين ايا الله اينا فامسي توقع بسعودا لورن توقع مصعدا توقع سدو وصعدا روبا دعي دات بسر مدود بيهان سعودا توقيو دلو نسبين ايا لذلك النبي قو حيودي خير القرون قرني قرنية ده قرنية قرنية انجوغا اقو خير بدن قرنية ما ها داتدي سوحا خير بدن بل وحا خير بدن دتك الزمن كاد جوغي با ايا النقضة دتك دتك او خير بدن نقضي امام الانبياء با جوغي ابو بكر صديق با جوغي عمر با جوغي عثمان با جوغي دتك اسم نبي قو كده دالي عليه الصلاة والسلام قبل الاسلام سدي هايين بعد الإسلام نسدين نغدين كيف كانت العرب قبل الإسلام هل كمانت إنكو أنمرين وكدرنين يكونا حالت دي دتكينا كتاقن دلكينا حالت كدرن بكجرين إنكو أبن إعدامنا ونشاهدنين حالت أدك بكجرين دتكي بن نبي كدد علي عليه الصلاة والسلام رقي وحين نغدين أبو بكر رضي الله عنه منصب كيبو يهلي خير الناس بعد الأنبياء نبي ذا مركل حق الله صاره كو نكا أمد خلقه إلهي أبو رقو خير بدن أبو بكر بو نغضي عمر منصب كيبو قاري لو كان بعدي نبيا لكان عمر با نبي قولي هدي أني نبي قدم بين لها عمر با نبي نقول لها أبو رسول كولي عثمان رضي الله عنه مركو نبي قو عيلك أولوغيه سكور رارعيي إما ركتاني جيلب كيسو مرضو كير بناني أبو بكر با فريستي سيدي ابو نبي قوها عمر با سو فريستي سيدي سيبو رسول قوها عثمان با يمدي اسلام ركي من نبي قو مردي بو سيدي عائشة رضي الله عنها با كتري يا رسول الله الله يا ابو بكر با يمدي كما تحشون عمر با يمدي كما تحشون عثمان محاد وقحشو تبي كتري مركا سيدي النبي قولي محانا نقحشون ان عائشة لنا يا ملايك تبا يكحشون عثمان مالنتي النبي عليه الصلاة والسلام ومارك تاني مهاجرين تا يا أنصارت أولا ليي علي كلي جيبو النبي صور ريبي مرقاسو علي مرقودو يري يا رسول الله أنيقا ما عد بهما دلو ولا ليسي ما كلي جيبا دانيقا يقول دافتي مرقاسو النبي قولي يا علي الدون كان يا خربا ديقا أنا دي ولالته آمس برسول كوكولي مالنتي تبوكو النبي قول بحايينا علي وحاو كتاكي مدينة خليف جيسيبو كدكتي جهد نبي قد دبو كود دالين دوما نجحنا كود دالين أشياء كود دالين نبي قوحا كود دالين وبشرك بشرك لكل أمة أمين وأمين أمتي أبا عبيد أبو الرسول كويري
أمد والبا آمن بيلهي آمن كأمد ديد وابا عبيد أبو رسول كويري وما حدثكم ابن مسعود فصدقوه عبد الله بن مسعود حونيغ الشيكيودن رميست أبو رسول كويري من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة من سره أن ينظر إلى شهيد يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى طلحة بن عبيد الله أبو رسول كويري نكي جعلين وأركو أهل الجنة أراد دشي هذا السعداء ها أركبوا النبي قولي طلحة بن عبيد الله لكل نبي حواري نبي والبا قرقارة أيولها أنيقى قرقارة يقولون وها الزبير بو رسول كودة عليه الصلاة والسلام داد كودان بو النبي قولي جنة دي جعليهين جنة دي نوحي جعشهي سلمان يا مقدار يا بلال يا عمار بي جعشهي بو رسول كودة مصر رب أشعس أغبر مدفوع في الأبواب لو أخصم على الله إلا أبره منهم براء بن مالك نبي قو حوري بدنا كوى بوريسا او تيمو قو رفرف إليهين او البابد اللقو عليو او هدى إلهي كو دارتان دارتو دا إلهي أقبال آيو براء بن مالك با كميد أبو رسول كو يري نبي قو كمد دالين دوباي وحو كد دالي بشر داد وحو ويمي دي سدا مانتا إنكو عن كجرنا سي كدر كنال داد كيبو ددال إيا فكر إيا دعاء وقليي داد كيبو حاين نغدين صديقين بين نغدين أصحاب محمد بين نغدين مركي دنبين صحبة درجات كسر رئيسة مجرته عيسى حواريين بول هابا ليري نبي محمد أصحاب اللقم قعب جماعة ديسي أصحاب خاتم الأنبياء بصحبة الله يشان صحابة محمد بالليري علي بن أبي طالب اللقم يديو اللقم يري أبو بكر الصديق هي مؤمن كأهل فرعون متكيف اللبنان وحيري والله ما كنت دارته مؤمن كأهل فرعون وأرنب اللقب وحيي ساعد أبو بكر وقدك النبي محمد كل جري أياك وضع خير بضم بيوتي ذاك رجل يكتم إيمانه كاسن نحوها إيمان كيس قرسنا يي وهذا رجل أعلن إيمانه أبو بكرنا ننحوها إيمان كيس مركيب موجيي ونبي قزقر تاقيبها عليه الصلاة والسلام فكمدد ذلك النبي قد نوبض إيار لذا يترابك بل نبي قد بني آلنكو كد ذلك بني آلنكو كد ذلك قوة ديسية فكر كيسين وحكوب حيي سيدي بشري دو اصلاح دا سيدي بشري دو الهي اقرطا داتكن سيدي با الهي اقود وادان داتكو سيدي با الهي ابور علاقه وليا شام تاسو نبي قيني كود دالي عليه الصلاة والسلام ومضيه هرب الليدي مرا لي مركة الهي وحقب بهدان نبي يدي اوشيغن جرين وإذ استسقى موسى لقومه نبي موسى قوم جيسو مركة بيادونان نبي موسى يدى النوو ايدي الهي بيو حواريينتو مركي دونان إني لهي مائدة وصوت جيو هل عيسى هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء نبي عيسى مرينيس إلى ذي نووي دي إلهي إنو حرن وصوت جيو ريبن إسرائيل مركي دونان إن لقب دل مارك إن عنتو السماء كيمنس اللقب دلو ومارك تاني عنتو أيو تبعان نصينا نبي موسى وشيغان أي كوي رادين إلهي نووي دي إن مارك تاني أرلالو النقصة صار الثمرات يمرو ولكن نبي محمد عليه الصلاة والسلام وأصحاب تسهل لجوغا وخاتم الأنبياء وإمام الأنبياء ودعادي صلى الله أقبلايو أيا إلهي كيري وقال ربكم ادعوني أستجب لكم أنيقى توسي ويجيس وحادون إسان دعادينا وانيقى أقبلايا خاصياتك إلهي أمد نبي محمد وسيبة كمتح نبي قيو دح جوغا بالقو يري إلهي إيو كيري ويجيس وحادون إسان وانيقى لأنيقنا بر يا ونيغا جيب يا لما نصحات النبي دعاده مستجاب هي لماذا اله هي برتان حرق اله هي قبصدان اله خالق على قدب الله يش دعاده دي ما نقطه مستجابه نبي سليمان عليه السلام قوم جيسا نين دعادي سو اي مستجابته هي با كجري وصل بالله اله الى قلل مركو دوني عرشي بالغسين لو كان مارك تاني فلسطين والنبي سليمان كويري قال من ياتيني بعرشها قبل ان ياتوني مسلمين قال عفريت من الجن انا اتيك به قبل ان تقوم من مقامك عفريت جنك كمده وحويري دور ساعة اين عرشي بالغسين كو كان يبور هالكاس قال الذي علمه عند قال الذي عنده علم من الكتاب اسف بن برخاوي مفسرين تدقن مقعيسي وحويري أنا أتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك الجبرس أين عرشك بالغسكوكين من اليمن
ilaahay ma aragtaanay falastiin ega muxuu haystay muxuu haystay sila billah ilaahay buu cilaaqo la yeeshay allah ina fahamsiiya qur-aanka allah ina fahamsiiya iimaankana qalbiga allah inoo dhaadhiciyo xaqiiqat aliimaan allah ina siiyo hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismu llahi lacdam kuu yaqaanay ilaahay buu cilaaqo la lahaa falama ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min bifadli rabbi ilgibirs ayaa carshigii bilqiisa min ardi lyaman ilaahay falastiin lagu keenay ilgibirs walaakiin asxaabtii nebiga radi allahu canhum imisa khawaariqu lcaadaat imisa ka soo daahirtay noloshooda kam sayidina cumar radi allahu canhu camar bnu caas markuu masar tegey dadka ree masar caada waxay u lahaayeen gabadhii dhalata gabadh bikira oo shaabadoo qurux u dhalatay labadeeda waalintay raalle geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga niil ku tuurayeen deedna webigu markaasuu biyihiisu isziyaadayeen deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen caadadii buu ka joojiyey abaar baa dhacday biyihii baa sii guraya ree masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan markaa buu joojiyey cumar buu u diray risaalo markaasuu yidhi yaa amiira almu'miniin arrintaasaan ku arkay ree masar waana ka joojiyey biyihiina waa sii gurayaana maxaan sameeyaa markaasuu cumar ku yidhi asabta waad asiibtay buu ka yidhi waad asiibtay ma aragtaanay waad asiibtay laakiin waxaan kuu sheegayaa warqad baan soo dirayaa akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo webiga niil dulteg warqaddan webiga ku dul furo ku dul akhri dadna ku tuur buu yidhi wixii ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa waa cumar qof baa qof warqad u dira taasaa macquulah soo maaha qof baa webi warqad u dira ka warrama waa sila billaah cilaaqa maca allahi bay heleen dadkaas warqaddii buu keenay warqadda waxaa ku qoran min cabdillaahi bay ka socotaa amiir almu'miniina cumar bay ka socotaa ilaa waadi niil bay ku socotaa in kunta tajri min qabliga falaa tajri haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baanina ha socon hadduu ilaahay ku socosiinayay weligaana allaha waaxidka qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socosiiyo warqaddii baa lagu tuuray lix iyo toban diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii ilaa joogadeena webigii isma taagin biamri illaahi yajri amarka ilahay baa ku socdaa ree misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamadaas fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja qisadda labaad waxa weeyaan sayidina cumar radi allaahu canhu oo madiinata almunawara mambarka ka khudbadaynaya ciidankii saxaabiga saariye uu watee falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan halkaasuu cumar kala hadlay kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi yaa saariyatu aljabal wayaa saariyata aljabal yaa saariya xagga buurta yaa saariya dhinaca buurta iska fiiri khudbaddii markuu ka dhaadhacay asxaabtu way yaabeen yaa amiira almu'miniin maanta maxaa tidhi markaasuu yidhi waxaan idhi hadda inii sheegi maaye ciidanka allaha keenay buu yidhi wad arki doontaan jamaacaddii baa soo noqotay fatxi iyo haniima in la soo laameen iyo galaba iyo hasiima iyagoo soo guulaystay markaasay axwaashii bayaamiyeen maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaargarownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabay ayaa gaaladu dhabarjebin nagu soo sameeyeen fa samicnaa sawta cumar wasta aljibaal buura dhexdood annagoo marayna hadalkii cumar baa halkaa ka maqalna bay yidhahdeen hadii cilaaqa maca allah maraat laysa maraa laysa maraa aakhirsa siirada asxaabta maraat maraat badahay dul mareen badaha asxaabta rasuulku mashuu cala albixaar haddii nebi ciisa muuse calayhi salaam qoomkiisa badda ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen asxaabu muxammed nebi maxamed oon la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyeen fardahoogii wahaada ibraahim aladham dooni buu la socday dooni doontii baa kacday mawj baddii baa aada u kacday dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaak halaak bay dareemeen fasaaxuu sayxa way qayliyeen rag iyo dumar ubad way qayliyeen hal mar keliya uu sheekhi u hurday hurdadiibuu ka kacay markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa marna xagga u gadoomaysa dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan markaasuu gacmaha cirka u taagay yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka
ilaahow qudraddaadina tustee dulqaadkaagina na tus buu yidhi. Baddii baa ilaahay fadhiisiyey mar keliya. Cilaaqa maca allaahi baa walaal muslimka, waryaada muslimka waxay doonaan ha soo qaataan gaaladu. ninka muslimka waxaa ilaahay siiyey quwad caalamka oo dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. quwa cilaaqa maca allah siirada kulama, siirada akhrista, asxaabu rasuul maxay haysteen caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan, waxay haystaan asxaabtu waxba maahayn. laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca allah, darsigaana ayay ka qaateen. khaatamu lambiyaa bay ka qaateen, khaatamu lambiyaa, ghazwatu daat alriqaac, markii asxaabtu ay ka soo laameen waqti duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geeda kale raadsadeen. markaabuu nebigu seeftiisi soo qaaday, geedka ayuu sudhay, markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, gawrath binu xaaris la dhihi jiray, ayaa daba socda. reerkiisii baa lasoo dhammeeyey, dadkiisii baa lasoo laayey, xoolihiisii baa lasoo qaatay. imisuu ninkaasi cidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo? uu u jeedaa nebigoo geedkii hoos urday keligii. asxaabtuna way seexdeen, waqti dahiira weeyaan, cadaad waa kulayl, geed har fiican baa nebiga loo dhaafay, seeftiisi nebigu geed ku sudhay, uu seexdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray, markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. markaasuu nebigu indhaha kala qaaday, waaba ninkii oo dul taaganba. markaasuu yidhi alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? markaasuu nebigu yidhi may kaa cabsan maayo. markaasuu yidhi man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? markaasuu nebigu yidhi allaah, saddex jeer. weli asxaabta nebigu war kama hayan qisada dagaalkaa meesha ka dhacaya nebi maxamed mooyaane, asxaabtiisu war kama qabaan, way hurdaan. waa sida xadiis ku dhigaayo. seeftii baa ka dhacday ninkii, isla markii nebigaa seeftii qaatay. nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay, soo kaca buu yidhi, way soo kaceen. markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun faistayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi. qisada meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. muxuu nebigu uga jeedaa qisadaa uga warramaya? ya tawakkulku barayaa, tawakkul ictimaad cala allah. makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ilaa biiraadatihi walaa yaskun ilaa biiraadatihi wan yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wan yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manact walaa raada limaa qadayt walaa yanfacu da aljadi minka aljad. ducaa bacda kuli salaa buu nebigu ducada akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. ducadiisu waa iimaan, waa nafiya isbaat. qur-aanku waa iimaaniyaad. qisasu saxaaba iyo siiradii nebi maxamed oo dhan iimaanka ku baraysaa. uxud, ghazwatu uxud iyo ghazwatu badar, ghazwatu xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban? hadday ummadda fahmaysa diin, kam duruus fi hada alghazawaat. badar 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. labadaa ghazwo culimmadu waxay yidhahdeen midkee manfaca badan? ibnu qayim aljawzi zaad almacaad wuxuu ku sheegay ghazwatu uxud ayaa ka manfaca badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka fatuuxaad badan buu yidhi. kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. badar lama garan munaafiqiinta, laakiin uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii.
darsiga labaad waxa weeyaan waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaana ay meesha ku jirto oo ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan jamaacu nebigu qaaduu buurta dhigay jabal rumaad, halkaa haddaan ka dhaqaa haddaan adkaani haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, haniimadii bay gurteen muslimiintu. jamaacaddii uu nebigu buurta dul dhigay ayaa iskhilaaftay, qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii uu dhammaadee haniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya, qolo waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhe jooge xagga udha dhacaysaa. khilaaf maxaa dhacay? khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen. isla markiiba khaalid bin waliid iyo cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjabinta ka ilaalinayay oo kala jabay, isla markiiba dhabarjabin bay ku soo sameeyeen. muslimiintii oo haniimadii iyo xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 70 bay laayeen, nebi maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. aawe nusraddii nebi maxamed uu dhex socdaa asxaabta, abuubakar uu dhex socdaa, cumar uu dhex socdaa, abuubakar uu ku jiraa, cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. ducadood waa mustajaaba, cid ilaahay uga dhowiya kama jirto. maxaa looga adkaaday? nasrigii maxaa looga rafacay? waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. maadaama amarkii nebi maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii ilaahay waa niga rafacay weeyaan. hal amar oo nebi maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo ilaahay nasriga uu ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtee diintii ka fogaatay sidee bay nasri ilaahay ku filan inay ku hesho? nebi maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. waa darsi ilaa yowma alqiyaama ogaadaa lagu leeyahay. aayaddii maxay ahayd macalin? minkum man yuriidu awalkaygii itusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu itaxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaazactum fi lamr wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu laakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaazuc, xubu dunya, macsiyadna way ku dhaceen. amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiya dhacday, haddii asxaabtii nebi maxamed cid ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar nebi maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco 70 ku dhinteen oo nebi maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariikhu salaagii ciidda ka batay nasri ilaahay see ku filanaysaa? allahina fahamsi fa walaalayaal, maa huwa alxal? xal waa maxay? iqaamat alumma cala addiin, xal kale ma jiree, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi nabiyu waasaxaaba, asxaabtii nebi maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. haddee mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka ilaahay halkiisi buu taagan yahay. gargaarkii ilaahay waa halkiisii, diyaar buu ilaahay leeyahay gargaarkiisii, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamka jirin maanta. gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaarayo, in allaha maca aladiina taqow, macyada ilaahay mutaqiin baa la sheegay inay helayaan. aaway mutaqiintii? aaway mu'miniintii? wallaahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe, aaway muxsiniintii? wallaahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? ina allaha maca asaabiriin baa la yidhe, aaway saabiriintii? maanta sifaatkii qur-aanka way ku taallaa, laakiin dadkii sifaat ka qabay maanta caalamka intay joogaan. fa juhdiga dacwadda walaal waa inaad fahamtaan walaalayaal, waxaa dacwadda looga dan leeyahay waxa weeyaan
ومر لبعض هالصون علينا صفات الإيمانيات صفات يلقو متيسرة جرجار كإلهي هي معيدة إلهي هي مارك ترى نصرة غيبة أي الله قد لا يدعو ده لقو صون عليه مر لبعض تاسع دعوة الله قد لا يحي خروجك أفرت البلاد يا أفرتك ووصايل ويان والوصايل لها حكم المقاصد ولكن الهدف وأمحي إحياء جميع ما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام وإلا النول يا الله قد فرق لي وحليه نبي محمد ولي من دي محول لي من نبي محمد دين ده مايسترا إيمان كاملة دين ده مايسترا دين ده مايسترا دين ده الزمن كينا كتبت يكون ده مايسترا تهي نلش البشرية ده وكما قانت هل كان نبي محمد دين ده وكود ده مايسترين ما هين كتب والله والله وعو كود ده مايسترين حياة الصحابة رضي الله عنه نلش أصحاب ده دين ده كود ده مايسترين حياة هذا الصحابة والنور والدواق وحياة هذه إلهي ورالك كان نقضي ويان إلى رضي الله عنه فلذلك ورال ما تفردين ومجوك فردين ومجوك يوالو من نفت هذا كود دال عالم كان أكسوك يا ساد نفت هذا كود دال نفت هذا ساد إلهي يقول دواء اللهي بشر كأدوية دا كنا الله آد إلهي حقوق وقير إلهي ودواء إلهي تاسا إلهي نكي نوضورتي هذا الشغل أوقع نو إلهي الدعاء نو أقبل يا إلهي بينو جرجار يا حبيب النجار تضبات السنة أي سنة عبود أي صدح نبأ صومرت الرسول حيري أنا سنة كاسن عبودا برص يحنون كان وان قبا أم الدين اللي مد جنو ميبا كده جنا هاي هذا ديدو عيسان وان إسلامي هذا ديدو عيسان وحنون كان إلهي قد القادو أنا وان راعي بيدي وان الإسلامي وأدعيين حنوكي با إلهي كدول قادي هروك إسلامي ويسو دافن مقالة دي با إمادين دادكي با الدين تي إيمانك وقو يهدين مرقاسا الله تشهدو الليلي سد حذنن وح عصوب با إلهي إمادين حل الله يو حبيب النجار با مغلي قوم جيسي إنه او تشهدين سد ح رسول وكسو عتمارك تاني من عند الله با مفسرين تودادين قارنو عير هذا النبي عيسى صدري هل ما جرس كودا جي ودعاء ويا سعادة قد سعادة نو ايه سانه الله نفهم سيو بس هو قابلنا ان شاء الله اوي مدي قرآن كوا عجيب ويا وقلبك قرآن كاللوشك قصداس وجاء رجل من اقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين سلامك يبو صور دي أورد كسبا قرآن كاللغوش يجي رجني ما بحلا الله مرخاتك عي سعد كسبا قرآن كاللغوش يجي هذا الكوكوه اللي قرآن كله هو كوش يجي محير يا قوم تلك يو اتبعوا المرسلين كون راعي وتقدوا باليبان إنسانة اتبعوا من الله يسألكم أجرا ولبن نبغى أجر يا مشقايد نقدوني مايان سكر راعي وتقدوا بهانون إنسانة يكونوا ويهانون سيهين محو يري با ليري نيمان كان واحد ويا نيغا دوني مايا لاغا نيغا دوني مايا محو يري مركي او دعيين الى هاي عافماتك او سيي اي حول الربين او سيي اللي مركاس يقول اي انك وحبا مقادن الهي درتي بان امد وحوكو شاقنا داتكن حق الهي بان اقويا انا شغدنا واشغا الهي نو دورتي انك ويحنو سيهم بيوديو نيمان كان دين توي بكم وغطا ايكا تقوى دي بكم وغطا إيمان كي با كم موغدا طاعة دي با كم موغتا عدالة دي با كم موغتا إحسان كي با كم موغدا نلشو دي با الدين كم موغتا وان أركانو قي أرسك الرعوات دي باللبان إسانة مركاسي صدح دي الرسول وابسكي اللو بينو إساقي بي مركا قبتين با الليلي مركا بي كويرا دين أدقونا مرع سنتهي وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون محانا نوع عبدين بيور إلها يا أبو ري بلابي يا حقي سلون نغنى يا مخلوق ودن اسكا أبو ري كائنا نعبد حق بيقو يا شيء عبادتي سنة ويقو واجبة محانا نعبد اي مولي لحاس كاسي حقي سيقو يا رين مركاس سيقو يرى لين دين تا كن نغو كمان نغنى يبولي دول كي كو آسين باليري مركاس سي منشار دول لغين كن نغو دين تا دا علمة دا غارو حير هذا المي ميل دقاح لين تي دح سحيين اي دتكي مغالة دا كو يرى دين قفلوا ودقاح قادوا كلف صدح كل انت حبيب النجار عجيب اني اذا لفي ضلال مبين هذا دينته انو ان كلامه بعد عد
iyo dalaal cad baan ku suganahay buu yihi khasaare cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun, halkaa isagoo jooga buu dacwada fidinayaa, u fiirso. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum, rabbigiina ayaa rumeeye, fasmacuunii maqla buu yihi. Waa markii u dambaysay naftu ay kasii baxayso ee mididan ula dul taagan yahay ayuu hadalkaa ku hadlayaa. Waxaa la yidhi way dileen, ilaahay qur-aanka waxuu ku sheegay mar alii markay dileen isagii ilaahay wuxuu ku yidhi qiila adkhul iljanna, adigu horta jannada gal baa lagu yidhi xabiibu najaaro. Jannadii markuu galay ee manaasisheedii iyo karaamadii markuu arkay muxuu yidhi qaala yaa layta qowmii yaclamuun. Ibnu cabbaas wuxuu yidhi nasaxa qowmahu xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo dhinsan baa ninkaa qoomkiisa u nasteexeeyey buu yidhi. Cajiib, way dileen. Markay dileen iyakii may raaxaysan kamay dambayn. Ninka ay dileen waa nin daaciya, waa nin dareen u madaale, waa nin ummadda u samafalayay, waa nin ummadda u nasteexaynayay, saddex rusul u kaalmaynayay, xaqa ayuu ummadda ugu yeedhayay. Ninkay dileen nin ciyaara maaha, waa nin ilaah agtiisa qiimo kula weeyaan. Waxaa la yidhi وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة. جبريل عليه السلام قال له يري واقو مركو بريه وذكعان هل مركلي كو قيلي بال يري هل مركلي كو قيلي قلبي غي مسكح راو ضد الله عذي بال يري. كم مسلمة ما انت عالم كو دي من سؤال لقول لين يا إله ونو قرقار مسلمين دعاء كستي صلاة والبا ميل كستي قال الله هبار يا مي هبار كي ما انت. هل نم بي دلين قوم كاسي هل كي نم بي لهاي راعي قوم كي يوردن هل ملايين مسلمين امانت الله لين يا عالم او الدعاء دين هل كي تقيسا. ودعو شروط ديبان لو بوحين شروط دوا معي دعوة دهارتا كهر رئيسا سقال بقولي كنت صنو نوح ايو مدي سقوم كو قوي ياري قوم كي سو دين تي ايمان كو قوي ياري مركي قال لمدي اي كو عداتينا ربي اني مغلوب فانتصر ilaahow layga qaalib noqoy haddeed hoole ilaahow ii gargaar buu yidhi. sagaal boqol iyo konton sano dacwad hal habeenna maaragtaane duco fafataxnaa abwaaba asamaai bimaain munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir baa ilaahay yidhi. mudamiraat alilaahiya, samad iyo dhulka biyo laga furay, hal qofoo gaala adduunyada kuma hadhin maalinkaas. fa walaalayaal, shuruudahan buuxinno, dacwadahan u kacno, xaqa dacwadda markaan fulinno, ducadeennaa mustajaabo noqon, waxaan doonaa ilaahay markayna siinayaa. dee shaqada inanu kacna diyaar ma u nahay? ayaa bal u diyaara cimrigiisa laga bilaabaa maanta laga bilaabaa inta u hadhay inuu diinta ka shaqeeyo. taaga gacanta la bakhayline lama goosanaye. allah inoo dhib yareeyo, aamiin dhahada. fa walaalayaal, dhegaysta mid baan iga dalbaynaa, saaad u dhegaysateen awal ilaa aakhir ha kicin haddaba fadhiya. ijtimaacii baa dhow, ugu yaraan 300 oo jamaaca sanadkan doonaynaa inay dalka gudihiisa iyo dowladaha afrika oo dhan ay jamaacadada inu gaadhaan baan doonaynaa. culimmada waxaan ka maqalay hadba halka jamaacadadeenu ay gaadhaan baadilku inoo soo dhaafi maayo baa la yidhi. hadba halka jamaacadadeenu ay gaadhaan baadilku he inoo soo dhaaf, khayrkeenna socon, baadilku halkaa inoo soo dhaafi maayo, khayrkeennuna uu socon, uu sii gelay. shaqada diinta wax weyn baa ku jira, allah ina fahamsiiyo. fa nuriid majmacan, nin duca qaata habeen dambe, jamaacadadii oo dhan habeen dambe soo xeroonayaan, ilaa 100 jamaaca la filaya habeen dambe oo 4 bilooda inay soo xeroodaan. hadday 500 oo jamaaca oo min 4 bilooda muqdisho ay ka baxdana, weli inta suuqa ku hadhay ma yar yihiin? ma yaro. fa in shaa allah, bal ha la hadhinni walowba xooggaaga iyo tamartaada iyo ragannimadaada ilaaha kugu deeqay, aadna ilaahay ku deeq. khud min nafsika linafsika weeyaan. marka lagu leeyahy ilaahay dartii u bax, waa naftaada ka qaadoo naftaada u qaad weeyaan dacwaddu. cid wax u qabanaysid ma jirto, adaa soo islaaxay. dad badan oo muslimiinana sababtaada ilaahay ku toosin, shaqadana maanta caalamka nooga furan waa fursad saciida weeyaan. fa markaa insha allah kulligeen horta waa niyooteen cimrigee.